dib fasax qaatay muddo bilooyin ah oo ay iskuulaadka maamul goboleedka Jubbaland ku jireen ayaa maanta waxaa dib u furmay daraasaadka sanad dugsiyeedka 2017 ilaa 2018 waxaana furitaanka sanad dugsiyeedka Jubbaland ku dhawaaqay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Jubbaland Axmed Cabdirasaaq Axmed Handal waxaana uu wasiirku sheegay in sanad dugsiyeedkan ay wasaaraddu qorsheynayso in ay horumariso qaybaha kala duwan ee waxbarashada iyo sidoo kale wax u qabashada dadkan awoodin dhinaca waxbarashada iyadoona ay sidoo kale wasaaraddu sii raacisay in ay deeq waxbarasho oo dalka iyo dibadda ay siin doonto 20 arday ee ugu sarreysa natiijooyinka imtixaankii 2016 ilaa 2017 ee iskuulaadka maamul goboleedka Jubbaland. Wasiirka arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay: "Saaka waxaan isugu nimid inaan ku dhawaaqno in sanad dugsiyeedkii 2017-2018 ay si rasmi ah uga wada furmayaan dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland, saddexdiisa gobol ee kala duwan, xarumaha waxbarashada noocyadooda kala duwan. Waxaa farxad inoo ah sanadkan in aan rajayn doono inuu ka duwanaado sanadkii hore waxbarashada, ahmiyad gaar ahna ay ardaydu siin doonto horumarinta waxbarashadooda. Waxaan aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabadan qiimaha leh aan halkan hambalyo u marinayaa ardayadii ugu sarreysay dugsiyada sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaceedana la yiraahdo Faadumo Cabdirashiid Cabdullaahi, ardayadaasoo dhigata iskuulka Al Awar ee degmada Garbahaare. Ardayadaas waxay noqotay ardayada ugu sarreysay dowlad goboleedka Jubbaland. Dabcan arday badan oo ku xigay baa jiray. Sidoo kale si ay ardayda ka dambeysa ugu dhiiradaan, ardaydaas waxay Jubbaland u heshay 20 arday ee ugu sarreysa in ay siin doonto scholarshipyo kala duwan, iyadoo ardayda dufcadda ugu horreysa Suudaan loo diri doono. Sidaa darteed waxaan idinku boorinayaa oo saaka aan idinkugu yimid inaad dadaashaan waxbarashadiina kor u qaadaan. Midaa mid lamid ah waxaan u hambalyeenayaa dadaalka ay sameeyeen maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee Jubbaland, macallimiinta, dadaalka iyo juhdiga ay la garab taagan yihiin ardaydooda. Ka wasaarad ahaanna waxaan idin ballan qaadaynaa inaan wixii agab loogu talagalay arday aan soo gaarsiino bisha tan dhexdeeda, hadduu rabbi idmo, ardayda danta yar ee aan dhihi karno waxay u baahan yihiin kaalmo joogto ah iyo kuwa kaleba. Iskuulladana aan ahmiyad gaara siin doono kobcintooda. Sidoo kale sanadkan waxaa noo qorsheysan inaan kobciino waxbarashada gabdhaha si ay ula mid noqdaan tirada wiilasha, tayadoodana kor loo qaado, hadduu rabbi idmo. Iskuulo gaar ah oo lagu tayeelay inaan u sameyn doono. Waxaan kula dardaarmayaa sanadkan inaad keentaan dadaal dheeraad ah si aad u noqotaan ardaydii lagu dayaday guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Aad baan idiin salaamayaa. Sanad dugsiyeedka sanadkan waa inoo furan yahay 2017-2018. waxaana rajaynaynaa inaad si hufan u gudan doontaan waxbarashadeedina. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa saakay si toosa oga wada furmay daraasaadka sanad dugsiyeedka 2017-2018. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.